dalad ay ku mideysan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Awdal ayaa kulan u qabatay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Burama. Waxaa warkaasi magaalada Burama ka soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire. Dalada Al-Fajri ee ay ku bahoobeen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burama ku qabatay kulan aqoonis weydaarsi ah kaasi oo ku saabsan kaarinta ay ku leedahay waxbarashada gaarka ah iyo horumarinta bulshada. Waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan iyo dalada iyo xubnaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku bahoobay dalada Al-Fajri ee Soomaaliland. Gudoomiyaha dalada Al-Fajri Sheikh Cabdiraxmaan Khayre, gudoomiye ku xigeenka dalada Sheikh Mustafa Maxamed Al-Labari, agaasimaha dalada Cabdirasaaq Maxamed Aadan, maamulaha dugsiyada Cumar bin Khattaab, Cabdi Wahaab Cabdillaahi Aadan iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadda Armas iyo jaamacadda Hoon Eelo ayaa ka soo qayb galay kulankan oo inta badan ahaa isxog wareysi iyo sidii wax looga qaban lahaa kaalinta ay ku leedahay dalladu waxbarashada gaarka loo leeyahay korna loogu qaadi lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin tiro badan oo ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay iyo xubnaha ku buuhobay dalada Al-Fajri. Munaasabadan waxay diyaaran tahay sida aad boorka ku arkaysaan dowrka iskuulada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland ka jira ay waxbarashada ay ku leeyihiin. Laakiin anigu waxaan si guud u yareefinayaa oo horey u jirtay in badan bay markaa soo jirtay, laakiin ka urur ahaan ama ka dalad ahaan rasmiya runtii waxa lagu dhawaaqay ama waxaan sameynay kal hore 12/3/2016. Waxay u taagan tahay ama aragtida ay gudbinaysaa waxay tahay in la helo mujtamac waxa weeyaan caafimaad qaba oo aqoon leh oo ka maydhan ama ka saafiya mashaakilaadka bulshada ku dhaca. Dabcan cudurro badan baa ku dhaca bulshada, cudurradana waxaa daweyn kara ama waxaa maydhi kara waa aqoonta iyo akhlaaqda wada socda. Taynuu taaganahay waa taawey, waana taad ka shaqaysiinay iskuulladan qiimaha badan leh halkan fadhiya ay mar kasta wax weeyaan hadafkooda asaaska u yahay in la helo ilmo ama qof yar oo soo barbaarino oo aynu aqoon iyo akhlaaq gelino si markaa hadhow u qaado risaalo ama waxa weeyaan fariin caafimaad qabta oo waddanka wax ugu soo kordhiyo, bulshada wax ugu soo kordhiyo, ummadana ku anfaco. Waxaan leenahay dugsiyadan private-adu waxay horseedeen Soomaaliland deganaanshaheega dhalinyartii maxay noqon lahayd ama tahriibi lahayd ama dhulka geli lahayd ama qoriga intay qaataan dibisrada noqon lahaa inay ka soo baxaan maanta dadka ugu wanaagsan ee ka shaqeynaya xukuumadda Soomaaliland, golayaasheedoo dhan ama golaha wasiirada ha noqdaan ama golaha baarlamaanka ha noqdaan ama ha noqdaan maxaaday doorashooyinkii deegaanka ee dadka maanta ka soo baxay waa dadkii aanu soo saarnay dhalinyarta ahaa. Duruufahan ku shaqaynaynaa waxa weeyaan runtii lagu shaqaynayay iskuulladan ay ku bilaabmeen waxay ahayd kirooyin iyo guryo yaryar oo meelaha ka karaystaan. Maantana inta badan waxay leeyihiin dhismayaal ayagu leeyihiin. Waxyaabaha kale ma aanu isleenahay bulshadan waad u qabateen waxaa ka mid a maxaaday 70,000 iyo saa'idka maxaaday hoos yimaada imise shaqalaaba ka shaqeeya. Sida wax weeyaan guddoomiyuhu sheegay runtii daladu waa ay cusub tahay inkastoo hore u jirtay waxqabadkeeduna uu soo socday iyo dhismaheedu daladu structure ahaan ama shakli ahaan runtii waa ay ballaaran tahay. Sida ay walaalahayba sheegeen waxa ay ka qayb qaataan dhammaan horumarka waddanka ka socda haddii ay tahay mid waxbarasho iyo haddii ay tahay adeegyo kale oo bulshada loo qabto. Waxaa tusaale muhiima ah barnaamijkii ay dowladdu ugu magac dartay dib u kabashada abaaraha kaalintii lixaadka lahaa ee ay ka qaateen run ahaantii kuwaas iyo kuwa ka fara badan oo adeegya ah ayaabay bulshada reer Soomaaliland dalladu u haysaa. Waxaan kaloon maclan lahaa maamulayaasha iyo bahda saxaafadda oo aan halka hore salaamay oo islaamayaa si gaara maamulayaashana waxa weeye inay maaragtay hawshooda ay labalaabaan oo jidbada geliyeen. Waxaan kaloon odhan lahaa bal haddaad xiliyada qaarkoodna soo martaanka jaamacad ahaan
waxaan idin siin lahayn bal ardayda dugsiyadiina kaalmaha ay kaga jiraan meelaha ay ku fiican yihiin meelahaan leenahay war meelaha bal wax ka qabta meelahaan leenahay bal meelaha wax ka qabta wax badan odhan maayo kolley walaalihiiga horreeyey baa yidhi markaasina dhiirigelinaya in daladu ay taabo qaado in sha allahuna halkaa ay ka sii wado dadaalka ay wado waa mid mar hore loo baahnaa iminkii haatanna aan filayna in wax badan waddanka ay ku soo kordhin doonto runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta la joogo bahdii waxbarashada ha noqdaan heer jaamacadeed ama ha noqdaan heer dugsi sare iyo dugsi dhexaba aniga oo ka mid ahaa macallimiinta ka howlgala dugsiyada gaarka loo leeyahay gaar ahaan dugsiga sare ee cumar bin khadaab أحمد دريع إلتري يا عبد الفتاح محمد عبد الله ورباهين تي سي بي سي مقالة دبورة ما